ولله الحمد. كل عام وأنتم بخير. iyadoo guud ahaan ba caalamka islaamka oo dhan maanta si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda ciid al fitriga ayaa masjidka Buuni ee ku yaalla magaalada Buurama waxaa shacabku kula tukaday salaadda ciidda. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciidda mudane cabdinaasir maxamed xasan Buuni ugu horeyna wuxuu dhambaal hambalyaa munaasabadda ciid al fitriga awgeed u diray dhammaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland. Walaalayaal, waxaad ogtihiin ummadda islaamka ah guud ahaan meel kasta oo joogto in ummaddu waxa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u sharciyeeyay laba ciidood oo ah ciid al fitri wa ciid al adha al mubaarak. Labada ciidood ayuu islaamku leeyahay. Labada ciidood xikmadda ku jirtaa waxa weeye ummadda muslimiintii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu u sharciyeeyay oo kale uu ku faral yeelay shan waqti. Shanta waqti ummada masaajidada isku imanaysa xikmadda ku jirtaa waxa weeye in ummadu iswarsadaan, in iska war helaan, in inta isku dhawi waxa weeye iska war qabto, inta wax ay dhaxmareen masaajidka markay isku arkaan is caafiyaan, sanadkii marka la soo gaaray ciidahan oo kalena dadka muslimiinta ay wax dhaxmareen inay iyaguna is caafiyaan. Waxaad ogtiin walaalayaal, guud ahaan ummada muslimiinta dhibaato weyn ba haysata. Waa in ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan isku duceeyaan. Islaamku meel kasta uu joogo ciisigiisa Alla kor ha u qaado, Ilaahay kor ha u qaado. Dhibaato kasto islaamka haysatana Allaha ka kor yeelo, innagana midnimadeenna iyo nabadgelyadeenna Allah ino taam yeelo. Nabadgelyo taam ay Soomaaliland haysataa, Ilaahay nabadgelyada ha noogu wado. Walaalaheena Soomaaliya ay ka mid tahay nabadgelyada haysana, Ilaahay nabadgelyo dhulkooga ka islaaxiyo, Ilaahay nabadgelyo ha siiyo. Waxaanu baaq u dareynaa dadka walaalaha ah ee dhulka ku dagaalamaynta badan ee istila ee dhiiga Ilaahay xaaraantinimeeyay dhulka ku daadiyana, Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaanu uga baryaynaa inuu quluubtooda walaalnimadooda iyo wada dhalashadooda ku sugo. Oo dadka khaasatan ceelaf way ku dagaalamaya walaalaha ah, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala quluubtooda isku soo duwo. Qofka islaamka ee maanta sool ku nool ee dhibaato dhex taalo, haddaa aduu Buurama jooga aanad u ducaynin, adigana maalin maalmaha ka mid ay ku iman doontaa. Dadka marka muslimiinta waxa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku waajibiyay inay isku duceeyaan oo waxa weeye salaamatu sadri, waxa weeye laabtan iskaga furnaadaan. Waxaan halkan ka tahniyadeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, maadaama islaamku uu jideeyay maanta halka masaajidka maynaan fadhineen, nabadna kumaynaan nibaadneen, hadduuna nidaam dawliyi inoo dhisnayn. Marka sidaasi daraaddeed ummadda muslimiinta way isku tahniyadeyso meel kasta ay joogaan. Waxaan u tahniyadeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saydici, madaxda golayaasha ee qaranka. Waxaynu tahniyadeynaynaa madaxda xisbiyada ee guddoomiyaha xisbiga Wacid baynu tahniyadeynaynaa, guddoomiyaha xisbiga Wadani baynu tahniyadeynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa madaxdeenna iyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha barakeeyo. Ilaahayna nabadgelyada aynu haysanahay noo taam yeelo. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaynu ka baryaynaa bisha bisheeda inuu Ilaahay na gaadhsiiyo. Ilaahay inagoo nabada halka iyo meelo ka badan Allah isku keen soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala taasaynu ka baryaynaa. Wa Cabdirsaaq Cumar Miicaad Awliyo Buurama.